gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo shir gudoomiyay kala fadhigii 3-aad golahaasi ayaa mudanayaasha golaha wakiilada u qaybiyay xeerarka kooban 13 qodob kuwaas oo kala ah 1 xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha 2 wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah 3 wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamuska madaxweynaha iyo baarlamaanka 4 wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer LR 14 5 wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga 6 xisaab xirka 2018 7 xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka 8 xeerka ka hortaga iyo xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibka dadka 9 xeerka hay'adaha caymiska qaranka 10 xeerka saxaafadda 12 wax ka beddelka iyo kaabista xeerka tamarta xeer LR 2018-12 qabyo qoraalka xeerka sahaminta shidaalka iyo soo saaristiisa 13 qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka intaasi kadib gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa xildhibaanada u sheegay in maalinta bariya laga doodi doono xeerarkaasi waxaana uu yidhi قولد محمد عدن قولد عنابي تلفزيون كساب هرجيسة بي سي وابليكيشن كو سهل يا إن تصفر ضد العقد قدر توطن كي لو ديرو هنا وكوه لو سات كيسة يو أكون كيسة دار سلام بانك هذا بقى مسودك أبك بي سي بي سي